وزارد عافيمادكا إيا دريالكا بولشادة حكومدة فدرالكا صوماليا أيا ماانتا مقدشو كوغبتا يحوسكا مالينتا عالميقا يسوليقا دونكا مناسبة حوسكا إيا مالينكا أيا وحاكا سوقيب غالي مدحكا سعتي وزاردها دالكا أغا سميال حبنو متالي هيدها عالميقا إيا قيبها كلادواني بولشادة غوبتا أيا لغوصو بندقي قيمها مالينتا إيا مهمدة أيلا دها إلا حوسو مالينتا عالميقا يسوليقا دونكا هالكوليقا سند كان أيانا ها سوليقا هو ميل نبضيدة ugu horeen waxa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Cali Maxamuud iyo Cali Xuseen Yuusuf oo ka socday hay'adda Sofba waxa ay ka sheekeyeen muhiimadda ay u leedahay bulshada Suuliga waxana sidoo kale ay ka hadleen xuska maalinkan haddii aan Suuli jirin oo maartay nadaafadda iyo caafimaadka aan la tacaalin marka cudurro fara badan baa dhici laha cudur baa ka dhalanaya dadna dadku deew marka way xanuunsan lahaayeen dhalinyarada iskuulka aadaysa ma aadeen قبلها يسقول كهذا يا نمبر كهذا يا ما هذين مركا رنتي مهمة دائرة هذا طبعا وحوي شرفتي عسدينا يدينتي أنينا رنتي ده مهمة داسة سيسي مركا مسقوشو وأنا بتجلي سيبا شندر كمركا قبلها الله جهاد ليه نبتجلي وحيوتها مسقوشو وضي أكسسكي availability accessibility على بعضه availability ده وينو شراء أو مسقوش سوليك وينو شراء access وينو يقفك وينو قاريه dagan keenni gabadhu markay meel fog u haajo aado oo haajo gudasho waxa ay waa soo haajo gudanaya qofkaasi laakiin ninkii macallinka noo haya Kamal Kaar ee CLTS ka sameeyay wax oran jiray aan Kamal Haar baan u bixin Haar boodinaya Haar marka in laga xishoodo oo afka laga dhowrana ee ana ma ahayn aan dabcan muhiimada ay leedahay marka loo bayaaninay oo afka loogu cadeeyay oo loo sheegay marka musqusha waxay noo tahay wax oo qiimo weyn ka soo bilaaw gurigaaga guri hadaa dhisanayso musqulaan ma dhisanaysid ya musqulaan ma dhisaysid guriga laazim waa inuu musqul yeesho ama haat bid latrin ama wasran latrin haato hadda qofka tabartiis intay la agtahay qofka laazim waa inuu musqul dhistaa ilaan musqusha qofka bini aadanka isaga ku asturan adigii waad ku asturan tahay markii aad xaajadaada ka gudanaysid waad ku asturan tahay oo musqushii musqul la'aan waa nolol la'aan maanta for example hadii maanta adigoo hadda meesha hotelkan aan taaganahay hadii xaajo ay ku qabato waxaad niyeysanaysaa musqul musqushii aad raadinaysaa hadii aad musqul weysid oo hotelkan aad musqul ka weysid runtii dhibaato weyn aad la kulmaysaa madaxa fayadhowrka iyo caafimaadka deegaanka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Cabdisalaan Ibrahim ayaa tilmaamay in sanad waliba xilligan oo kale in la xuso maalinkan waxaana uu ka sheekeyay xaaladda suuliyada dalka iyo wadamada caalamka walaalayaal dadkan inta aad taqaanaan intayna aqoonba anaga u maqan cid kale u maqan ma jirto wixii anaga ilaahay na tusay oo aan baranay oo aan aragnay ayaa waxay tahay hantida ay haystaan maanta haddii aan maskaxdeenna iyo hawsheenna iyo wixeenaba aan inta la fariisano inta ma dhaafayso laakiin haddii aan ayagu geyno wax badan ay u tari doontaa insha allah micnaha ma ahan sababta loo xusay World Tile maxay tahay oo intaan qof isla soo keeno adduunyada dhan ay xusays maxay tahay waa in dadku wax la bedelaa waa in dadku wax la tusaa waxay u baahan yihiin waa dadkay ogaay fahmaan muhiimadda ay leedahay musqusha just musqul daadaado waxa very simple wax weyn maan laakiin faa'iidada diin la fiiri oo la dhuuxo oo dib loo fiiri waa wax aad u ballaaran waay waa nolosheena waa caafimaadkeena waa sharafteena waa shaatigeena waa ka hortagga cudurradeena wax badan inoo tartaa inaa helno marka musqul dhameystiran oo dhinac walba ka dhameystiran oo leh muxuu ahaa protectionkeeda oo leh biyaheeda oo leh nadaafadeeda oo muxuu ahaa leh gacmo dhaqeeda waxaynu tusay waxaa heli doonaa insha allahu tacaala bulsho diyaarsan muxuu ahaa caafimaad qabta iskuulaadkooda ay shaqeeyaan xarumaha caafimaadka ee dadka taga ay yaraan doonaan because this waa prevention mar walba wuxuu ka fiicanyahay ka dabtag askarta waxay isticmaashaa ka hortag in ka dabtag falka markuu dhacay ka hor tusaalaa nina wax xaday halkaas dhacdo waa dhac zaman askar aan la robot garay warna nina tuuga inta maada waa laga dabatag waa la soo qabtay daas ka dabatag waay falkeenu dhacay kabacdi aldoon laakiin waxaa jirta bay yaa wax la xadin
kortak tu salan kami ringko guriah aku degau degau aku degan syakal macam tuan. Wahana aku yang kortak gak. Wahan ini aku kabat doang ayu ugir. Adi bela so ark. Muskul nak desa no kortak gue. ذكري أحمد موسى تي في كشبع الله مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة